ururka caalamiga ah ee socdaalka adduunka a i o m bankiga horumarinta africa iyo comishonka midooda africa ayaa bilaabay fulinta mashruuc ku kacaya shan dhibic laba milyan oo dollar oo lagu xoojinaya maalgashiga sideed wadan oo afrikaana wadamadan laga fulinayo ayaa kala a gambia liberia madagaskar maly somaaliya south sudan togo iyo zimbabwe mashruucu waxa uu ka caawin doona wadamadan inay taageeraan horumarinta dhaqaalaha bulshada iyo kasoo kabashada dhibaatooyinka siyaasadeed iyo bini aadantinimo ee ka jira sidoo kale barnaamijkan waxaa ka qeyb qaadan doona wadamo badan oo gacan ka geysan doono xoojinta horumarinta ganacsiga gaarka loo leeyahay taasi oo kobcin doonta kobaca dhaqaale iyo sidoo kale adkeysiga dhaqaale ee dalalka ka faa-iideysanaya iyada oo kor loogu qaaday horumarinta ganacsiga iyadoo la adeegsanayo fursadaha maaliyadeed ee qurbajoogta ah iyo hindisayaasha ganacsi mashruucan ayaa sidoo kale la filaya inay gacan ka geystaan xoojinta adkeysiga dhaqan dhaqaale ee dadka u nugul gaar ahaan haweenka dhalinyarada dadka reermiiga ah iyo dadka barakacayaasha ah oo looga gol leeyahay horumarinta fursadaha waxbarashada caafimaadka iyo kuwo kale oo dibudhis loogu soo celinayo si kumeela gaada marka laga soo tago dowladaha sideedda wadan ee lagu beegsanayo mashruucan ayaa la filayaa inay ka helaan toban kun oo ka faa-iideysto oo toos ah iyo afartan kun oo kafaa-iidaysta dadban ah bulshadan ayaa lagu qiimeeyay inay saameeyaan colaadaha isbedelka cimilada iyo masiibooyinka kale bini-aadantinimada iyo deegaanka bangigu waxauu ansixiyey mashruucan afarti luuliya laba kun iyo saddex iyo labaatankii ururka caalamiga ee socdaalka aduunka ayaa mashruucan fulin doona muddo saddex sannadooda iyada oona lala socon doono oo la kormeeri doono hagidda iyo la talinta istaraajitiyada uu ku socdo barnaamijkani tani waa tusaale la taaban karo oo ku saabsan iskaashiga bini-aadantinimo iyo horumarinta dhinaca nabadda taasi oo diiradda lagu saari doono ayaa lagu tilmaamay barnaamijka hirgelinta qaababka istaraajitiyadeed ee mudnaanta la siinayo si so loogu horumariyo wadamadaasi qiyaastay boqol iyo lixdan milyan oo afrikan ah ayaa ku sugan qurbaha ku dhowaad sagaal kudhowaad lix iyo sagaashan bilyan oo doolar ayay u soo xawilaan ayaa lagu sheegay qaaradda afrika abakuobkii taas oo ka badan shan iyo soddon bilyan oo gargaar horumarneed oo loogu talogalay in afrika la gaadhsiiyola jaanqaad shirkada telesom maxmud waxay kuu diyaarisay adeega internetka ay faiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo